naadiya maxamed oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada sait louis parg ayaa qorshaynaysa inay samayso taariikh cusub markii labaad iyadoo noqonaysa qofkii ugu horreeyay ee madow ah soomaali ah sidoo kalena ah qofkii ugu horreeyay ee muslim ah ee magaaladaas ka noqda duq magaalo naadiya oo lix iyo labaatan jira ayaa markii ugu horraysay jabisay recordka markii loo doortay golaha deegaanka laba kun sagaaliyo tobankii iyadoo noqotay qofkii ugu horreeyay ee soomaali ah muslim ah oo xubin ka noqda golaha deegaanka ahna xubinta ugu da-yar golaha waxay noqon doontaa qofkii ugu da-yaraa ee abid loo doorto xafiiska ugu sarreeya degmada metro sit louis bark city waxay ka tirsan tahay hanabine county minnesota dad badan ayaa aaminsan inay sidoo kale noqon doonto duqii ugu horeeyey ee soomaali ah ee minnesota sidoo kale naadiya waxay noqon doontaa duqii labaad ee soomaaliyeed ee guud ahaanba kasoo baxa dalka maraykanka waxayna sidoo kale noqon doontaa duqii ugu horreeyey ee soomaaliyeed ee la doorto deeqo dhalac ayaa horey u noqotay duqii ugu horreeyey ee soomaaliyeed laba kun koobiyo labaatankii naadiya ayaa markii ugu horreysay timid sit lois bark iyadoo toban jir ah oo qaxooti ah iyada iyo qoyskeeda kama ay guurin marnaba magaaladan tan iyo markaas xitaa sanadihii ay dhiganaysay jaamacadda metropolitan state university naadiya maxamed ayaa shahaadada koowaad ka qaadatay jaamacadda metropolitan state university waxayna ku diyaarisay yu huhuman resource management waxayna hadda shahaadada labaad ee masterka ku diyaarisa hogaaminta waxbarashada waxayna horay uga soo shaqaysay arrimaha bulshada naadiya waxay sheegtay in barnaamijkeedu uu yahay siiwadidda shaqadii ay qabanaysay hadda iyo ka hor inta aanay xilkeeda golaha deegaanka bilaaban laba kun iyo labaatan oolalaheedu waxa uu diiradda saarayaa guriyeynta ganacsiyada yaryar iyo badbaadada dadweynaha